Mudaneyaasha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii 12-aad ku yeeshay xarunta golaha shacabka. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursale Sheikh Cabdiraxmaan. Karamka kulanka ayaa ku furmay 150 mudane. Ajendaha kulankan ayaa ahaa sii wadida ka doodista xeerka asteenta kuraasta golaha shacabka iyo weliba akhrinta koowaad ee la marsiinayo hindise sharciyeedka hay-adaha aan dowliga ahayn. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyay asteenta kuraasta golaha shacabka. Xeerka deegaameynta kuraasta sidaan ayay u dhacday codaynta, waxaa ka aamusay 2, waxaa diiday 4, waxaa ogol u codeeyey 144. Xeerka sidaasuu ansax ku yahay. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed ayaa akhrintii koowaad marsiiyey hindise sharciyeedka hay-adaha aan dowliga ahayn. Wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey hindise sharciyeedkan ay soo diyaariyeen. Sidoo kale, sharcigan waxa uu sahlayaa adkeynta xiriirka wada shaqeyn ee dhexmara dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga aan dowliga ahayn ee waddankeena yimaada, iyadoo uu abuurayo xeer ama qodobo toosinaya ama adkeynaya xiriirkan leena hay-adahaas. Mudane mar weyn xaqiiqda xeerkan waxa ahayd mar hore la horkeeno goliyaasha dowladda si loo maalmariyo, islamarkaana la dhaqankeliya maadaama uu gacan weyn ka geysanayo isku duwista, kormeerka, la socoshada iyo hagaajinta dhammaan howlaha hay-adaha aan dowliga ahayn ee dalkeena ka howlgala si loo horumariyo howlaha iyo mashaariicda dalka ka fuliyaan, loona joogteeyo kormeeridooda, qiimeyntooda iyo la socoshada warbixinadooda sanadlaha ee ku saabsan howlaha ay waddanka hayaan. Sidoo kale, xeerkan waxa uu ka kooban yahay 4 cutub, kuwaas oo si faahfaahsan u sharaxaya xeerka, sida magaca xeerka, fasiraadda xeerka, dhaqangelinta xeerka, hannaanka diiwaangelinta hay-adaha aan dowliga ahayn, qorshaha kala guurka ku aadan hay-adaha aan dowliga ahayn, iyo jadwalka xeer nidaamyaalka qeexaya xeerkan. Ugu horreyn, sida ku cad qodobka 3-aad cutubka 1-aad, xeerkan waxa uu sharaxayaa dabaqadda xeerka, cidda lagu dabaqayo, iyo qeexista hay-adaha aan dowliga ahayn, haday noqon lahaayeen hay-ada maxalli ah ama kuwa caalami ah. Sidoo kale, qodobka 4-aad isla cutubka 1-aad ayaa ka warbixin ka jeedinaya ujeedooyinka xeerkan, waxauna qeexayaa in ujeedooyinkaasi ay ka mid yihiin, haddaan soo koobo, in la diiwaangeliyo lagu nidaamiyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala dalkaas sidii ay u yeelan lahaayeen sharciyad, qofnimo oo qaanuuneed; 2, in la ilaaliyo xuquuqda asaasiga ee xorriyadda isku imaanshaha, xorriyadda shirarka, xorriyadda soo bandhigista sida ku cad dastuurka meelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya; in la abuuro jawi lagu shaqeyn karo kaas oo hay-adaha aan dowliga ahayn ay ku kobci karaan iyadoo la marayo habab sharci ah oo nidaam iyo maamul leh. Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timacadde, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.